qurxinta codka waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka daawashada ku sii dhiirigeliyo. Maanta waxaan ku bari doonaa sida aad u isticmaalid free application kaas ku shaqeynaya telefoonkaada iyo laptopkaada. Mar walbana aad isticmaali kartid sida codkaada u sifeysid. Haddaad laptop haysatina, laptopka sida codka loogu sifeeyo aan ku baro. Haddii laptop aad haysanin oo gacanta ku haynin, mobaylkaaga gacanta ku haysatid aan ku baro sida codka ugu sifeyn lahayd. Marka hore waxaan ku hormarinaa midkan laptopka. Marka isla bilowna video-ga, halkan waa Audacity. Midda ugu horreysa u bilaabay, kuli linkiga wax dhamaal gadaal hoos aan ku dhigi doonaa. Audacity ku qoreysaa haddaad laptop haysatid. Halkaan baad imaanaysaa, waxaad ku qoreysaa audacity.com, halkaas ku qoreysaa. Kabacdi waxay kuu soo qoreysaa meesha linka ayaa ku siinaya, anna halkan hoosan ku dhigi doonaa. Waad ku dhufan doontaa linkaas wuxuu geynaa meesha aad ku soo xawin lahayd. Haddii PC aad haysatid oo laptopkaada PC yahay, personal computer yahay, ama aad haysatid desktop ama tahay Linux, hadba kiwi ku shaqeynaya, Chrome ku shaqeynaya. Haddii leedahay Chrome kugu jiran, Firefox kugu jiran, marka ku dhufaad, marka waxaad arkaysaa in markii xayaysiin lagu soo tuurayo. Hadda meesha wajiga waxaa taagan free downloadkaas xayaysiin waaye, maahana ku dhufanin. Ku noqo qaybta dambe, waxaa leh meesha kan cancel iska leedahay, waxaa ku noqonaysaa qaybtan download. Marka ku dhufaad, arkaysaa download has been started, waa lagu bilaabay leeyahay inay kugu soo degto. Waxaa kugu soo degaysaa kombiyuutarkaada. Kombiyuutarka kugu soo degtana waxaan ku tusi doonaa interface-keeda, wajigeeda, iyo qaabka loo isticmaali karo wixii loo wixii. Hadda arkaysaa way noo degaysaa. Inta noo degayso, aan noo socoto, waxaa way video joojinayna. Waa nusku soo noqonaynaa ayadoo soo dhameystirmatay. Waa noo dhameystirmatay, waa kana arkaysaa waxaan wax haysiin weeye. Arkaysaa audacity.win waa noo soo baxday, open aan leedahay. Waxa weeye marka waa systemku wuxuu gudaha galayaa. Waxaan wax haysiin, waxaan faraha ka qaaday kuma mashquulin. Inta micnaha kusoo geliso waaye ayadaa gudaha kasoo kacayso, ayadaa isa soo kacinaysa audacity-ga, soo kacinaysa waayo. Waa complete system dhameystiran waaye. Marka waxa weeye xoogaa marka ugu horreysa soo geliso, update u baahan yahay, in la sadgarey u baahan yahay. Wax dhamaan waxaan rabaa inaan ku tuso, itusi tabsi kaaga dhigo lambarku. Marka ugu horreysa waxa weeye luuqada dooranaysa, kabacda waxa weeye next aan dhahayna ilaa aan ka gaarsiino meesha ugu dambeyso. Markaas waxa uu leeyahay hata desktop-ka ku sameeyso shortcut, waa next aan leenahay, install aan leenahay, way noo soo degaysaa. Waa taa hadda way socotaa, waxaan fiirinaynaa bal inta waqti qaadato. Haddii video-gan oo maxalla u dheeraado, waa jarayna meeshan, waan isku soo noqonaynaa markay soo xawilmato. Haddaba arkaysaa markay saad noqotay, next aan dana leenahay, horaan ugu soconaynaa qaybta next aan ku dhufanaynaa oo horaan ugu soconaynaa. Waa hawe adan next aan leedahay, waxay ku weydiin doontaa update qaybta markada application kada caadi telefoon wuxuu kusoo galay, kombiyuutar waa soo galay. Waxaan dhamaalo bag aa leedahay, kulli waa ka noqonaysaa. Waxaan dhamaalo bag aa leedahay. Hadda meeshan waxaa lagu tusayaa in micnaha aad u baahan tahay update jekin, hadda u baahan tahay. Haddii marka aad u baahan tahay, meeshan waa ku qasban tahay lambarko midan okay aan dhahay, laakiin tudan baa jirto aydan update oo diidi kartid. Ayadoo arkaysaa meeshan hadda waxaa Audacity 3.13, micnaha waa update-ka available-ka mar walba ee rabtaa inay tusto. Haddii marka update-ka available ka dhahay, skip dala waa dhigi kartaa, faraha ka qaadi kartaa, oo update hore isticmaali kartaa oo fashion hore. Haddaad rabtid mid kaad ugu dambeyn inaad isticmaashina, waxaa leedahay install update, waqti yar qaadanaysaa, wayna soo gelaysaa ayadoo buuxdo iyo kuu soo gelaysaa. Kabacdi wixii ka dambeeya waxaan arkaynaa qaabka dana u isticmaalayna. Haddaba arkaysaa way noo soo gashay update aan dhahnay, okay aan leenahay. Markaas kabacdi si u noogay interface-ga, meeshan hadda waxaa joogta Audacity interface-ga joogta. Halkaan marka codka socda laga joojiya, meeshan waa play ama space lagu dhuruftaa. Meeshan ayada waxaa weye stop taa laga dhahaa. Halkan codka gadaal loogu celiya, midan waa lagu orosiiya. Midaas ku xigtan waxaa weye codka markaad duubaysid. Hadda codkayga duumaayo oo aniga hadlaayo, oo arkaysaa in micnaha waxaad arkaysaa waa waves. Oo tusaale waxaa weye codka wave uu leeyahay ayadaa abuureysa. Hadda marka waxaa arkaysaa codkan markaan hadda meeshan galka isticmaalin, in codkan xataa aan hoos u dhigi karno, marna korna u qaadi karno anagoo isticmaalayna applicationkan. Application muhiim maasha allah wey, si free lagu isticmaalaa. Deedna marka aad meesha imaadid oo intaas kugu wax codka duubatid, waxaan sameynaa meel la yiraahdo noise reduction. Codkan iska yareena, qaylidan ka yareena. Tusaale waxaa macquula marka codka duubis in agagaarkaadi kaga dhow yihiin ciyaal qaylinayo, ama haddii kaleeto gawaari kaaga marayaan, ama waxyaala xaafadaha a qaylinaya, xataa hawada qaylinayso, ama telefoonna kaaga soo agdhacayaan, ama asxaabtaada kaaga dhow tahay, dhammaan wax dhamaalo hadhow noise reduction leedahay ayadaa marka wax dhamaalo kaa waxaynayso. Applicationkan waa maasha allah. Application-ka aad muhiim u yahay interface-ka. Marka hadda imaano arkaysaa, hadaba waxaan waa codkan duubnay anaka oo kiyaad aan duubo codka weey. Waxna marka arkaysaa qaabku u yaala wave u yaala, salaam mawjud u yaala. Marka xarna meelahi aan aamusay, hadda meeshan dhexda arkaysaa waa meelahi aan aamusay, salaam dad aamusay taas oo noqona. Marka hadda meesha kor aad tagaysaa effect tagaysaa noise reduction aan leedahay codka, waxa leedahay inaad hoos u dhigtaa buuqeyladaas noise reduction aan leedahay. Waxaa ku dhufanaysaa get noise reduction, micnaha wuxuu helayaa background-ka iyo meesha kusoo duubtay si ahayd oo ku noqonaysaa. Mar labaad waxaa leedahay hadda uu soo helay okay leedahay, waa arkaysaa maynaya wixii dheerdheeraa uu tira meel u badan yihiin. Haddaad rabto codka waa dhegeysan kartaa qaybta kore ku dhufanaysa, aan ku baray aan ku dhahay bows iyo play loo kala lahaa jagaa siinaysa. Codka uu soconaa, codka markuu socdo ku qanaada codka inuu maasha allah yahay. Waxaa arkaysaa marka mar walba waxaa iska helaysaa in codka meeshan guduud uu noqonin oo mar walba cagaar ahaado. Waayo guduud uu noqdo waxay noqonaysaa su-aal ahaan qaylo dheer badan noqonaysaa, inuu qaybta guduud ku gelin waayo. Halkaana waa meesha laga controlo oo left iyo right waxaad controli kartaa codka qaylidiisii wixiisa. Marka haddii aad ku qanacdid oo su-aal ahaan markaad siyaasa gelisid, markaad wax ka saxdidbo tiiba jagaa siinaysa, waa dhegeysanaysaa si micnaha codka adaa ugu qanacdo.
way wax bulshada ku dhigisinaysaa waxa la mid tahay adiga ay codka ka qeyb badan midna ma dhigisid oo kuma dheeratid balse waxa dhigista cod degan oo wax ka fahmaysid soonaada codka dhigisinaysid su'aalahan wax dhamaala waxa lagu hagaajiyay ee audista lagu soo gaajiyay annaka audista ku hagaajina markaad codka waan cayd oo waxa dhamaysid hal waxa leedahay ee safe aad leedahay laakiin hadii ay jiraan cod aragtay inaad sifaysid oo kuugu jira laptop oo kuugu jira halka ma laga soo galiya open aad leedahay diska toob ku geenaya waana soo gal markaas soo galisina meesha ku noqonta effect aad leedonta ka baad hadhu waxa dhidonta ay kale een noos reduction halkaas ka yidhaahdaa hadii marka codka aad kii aad duubtay ama tusaale kii aad soo gelisay wax lama la ku qanacday in bood leedahay in bood marka dhahayd audio ga saasad ku in bood garanaysa oo kugu soo dagayaa markaasna video ka kor saari lehna ama meesha ay geysan lehna si toos ah u geysanaysa waxay noqonaysaa meel ku anfacda masha Allah hadeen marka u tagno mid kale to telefoonkaada aan ku sheeyna ku isticmaalaysid oo laptop aad u baahneen codkana sifeyn kartid waxaad imaaneysa Play Store ama Google Play hadba kii aad kugu jiro u taqaanid waad imaaneysa meeshaan ku qoreysa codka xaleeda Lexus Audio Lexus Audio marka ku qortid waa hawaasa kusheeg Lexus Audio Editor ilaada magaciisa qaabka shanaasan u yaala waa laba cajalado geysaa ku dhiganaysa saan u jeedana update uu leeyahay balse adey waxa ku soo qordan install marka ku dhufatid interface saan u yaala qaabka saan u yaala wixii dhamaan saan u yaalaan hadii marka aad mar walba adiga kala sameysan doono customize ka dhigan doono sida macnaha u baahanta adiga way qaybta gudaha ka tus doona hada Lexus Audio waa heshay wana soo xulatay aan tagna qaybta lagu sameynayo gudhiisa Lexus Audio waa soo xulatay marka mobile ku soo galo saan buu soo qoraya waa isla calaamada arkaysaa meeshan wax iyaalo ee geeskan ugu jira waa ku dhufanaya marka ku dhufto wuu isbedelaya screen-ka isbedelaya telefoonka wuxuu noqonaya haduu tagna macnaha qaybta jeefkana ku isticmaashay noqonaysa inta hadda ugu horeysa midda ugu horeysa ayadan waa joojiski istaajinta laba isku xigta midda guduudkan waa midda wax lagu duubo aad intaas baa muhiim kaage hadda ku dhufato marka meesha guduudka waxa arkaysa meeshan bidixda qaybtaas ka hooseysa cagaarka inuu codkaadana ka muuqanayo hadana codkayga ama environment-ka wax meelaha ka jira iyo duubaya waxa arkaysa ma soo duubayo anigana codkayga waa hadlaya hadda marka wuxuu tus doonaa sida kii hore aan ku tusay oo aan kugu tusay laptop-ka qaybtiisa oo aan kugu tusay oo kugu tus doonaa markii aad dhameystid waxaad ku dhufan doontaa isla meesha guduudka aad jaga siin doontaa wuxuu noqon doonaa markii aan stop tiray oo joojisay isla markii marka ordaysa saddexda dhibcood meesha ku qorma jagsiinaysa qaybta hoose ugu imaanaysa effect ku qoreysa meesha effect ku qorma ku dulfanaysa effect aan ku dhufatid wuxuu ku geenayaa qaybti isla tii hadda koor aan ku tusaydana way isleeyeen waxa leeda normalize dhig karta oo micnaha waxa leey karta ay kalate fasto normalize ku dhufanayna sumcinaha u yaraado arkay samaynaysa u yaraatay codkeeda dheera u yaraaday waa ordayna qaybta hoosan tagayna waxaan ku dhufanayna noise reduction meesha ku qoran tahay waxa arkay noise reduction ku dhufan tahay mar ku dhufatid adiga meeshan hadba kii ku anfaca ka yelan karta hadda anay setankay waa sidan waa 20 dB dashalka reedka waa 80 track release waa 40 halkan waxa arkaysa low pass filter aan ku dhuftay ee aan ka dhigtay wax dhamaalaba waa customizable adiga marka hadii u baahan marka macnaha codkaas aad rabtid in cod dheerar ku noqdo oo si fiican codkaada uu hooseeyo halkan baad ku yara dari kartaa mid walbana adoo fiirinaa setankada sidoo noqonayo marka codka aad arkaysa codka markaan soo hagaajinay codku wuxuu noqday cod qeyli iyo buuq aan leeyahay hadii marka ina testna ku sameysay rabtid qaybta ku raa mid ugu horeysa ku dhufanaysa calaamada jacksonaysa waa nagaysinaysa codkaadi hadii aad ku qancin codkaada oo ku noqonaysa qaybta kale halkaas dadana ka soo qajinsa hadii laakiin aad ku qancaday codka okay wuu ku noqonaa sidaasna wuxuu ku noqonaa cod adin nadiif ah oo hagaagsatay wuxuu ku anfici doonaa mar walba in codkaadu mashaallah u ahaado hadii marka aad safe gelinaysid qaybta dhaxda ku dhufanaysa safe ma ku dhufatid oo ku iimaana meesha storage ku iimaanaya calaamadan dot wave tan iyo mp3 waxaan ugu leeyahay codkii ugu dambeeyay sanahad waxaan ka dhigayaa in amnaha aan duubay salaahan marka ku dhufto aan hagaajiyo waxaan leeyahay safe qaybtan safe aan ku qoro oo ku dhufanaya marka waxa ay soo baxayo salaahan mp3 ma urta mise wave urta aniga mp3 ku dhufan kartaa aan laakin badanaa wave aan ku sameeyaa oo u daaya waayo qaybta editing-keega wave tii aqbashaa marka editing geenay safe aan leeyahay marka safe ku dhufto ka baad arkaysaa in balki li safe gareey telefoonka ugu safe gareysmay taasna waxaan ku heystaa cod macaan badan hadii marka aragtid in codka qaabka loo hagaajiyo editing-ka si loogu sameeyo video horan ka diyaari halkaan ku dhigaya waa daawan kartaa salaam alaykum